سلام الله عليكم ومدى الصوماليين ملك سدافة ديرك شكتان سور ودا دبعا ساكا أرورتي دقالكي كبلو دي آقا قلبيد وكوحدة ربي رسول كفورتي أرقاك إسر سوماليان عيسو قادين عشر لما إلاوانا يا الله ديقاي دبعا آقا سوال غسفيي ودادي لاميغانا سفي عم أيا اللو غسفيي ودبعا أرقفيادا وأرقف معنا وحا لغاودا أرقفيادو دادلي تا لغاودا كوحدة أرقاك إسادا دبعا مركز تقاد ما أيي سميان ودقال قاد ما أيي سو قادان لكن والان ندي في قشن كاسودان إذا ما دي حقو درر كرير خاتمو إذا ما دي هيل ولال أيا ساكا كان ندي في آقا مراغا دبعا سيدا ورياش في أيسو الشيغيان وحا لغا دي لي بقول دي مشاء بقول يكونتن محبوسنا والا غبتاي أفر تانجين والغا قبي هالكا كلا دبعا باور افنتري يا باور إذا ما دو أي كوران إبلا ترغن لغا قبي دبعا خسارو آدي آد أي أبدايا ودبعا كوحدة أرقفية دا غاري ودبعا كوحدة أرقفية دا وحانكا ودا كوحدة موسى جودان وورجوغا هو يعي hadda aan kula hadlayo dagaalku waxa uu wareegay dhanka galbeedka laascaanood laamiga ayuuna u wareegay oog ayuuna hadda ka bilaabay oogii guumays buu ka bilaawday ilaa arci cadeeye iyo goori tuulo samakaab dhankii laamiga ayuuna hadda toos ugu wareegay ciidamada reer khaatumo hadda ayay ciidamada reer khaatumo waxay u ruqaansadeen dhankaas iyo galbeedka hadda markii laga nadiifiyay oog dabcan sidoo oo kale hambalyo waxaan wadaa dabcan hadda aan kula hadlayo إذا ما ذهير قاتم وح أي أفاف كورك تاعي هي قد كي قوتش عدي قد كي قوتش عدي أنا قبي قسم ولا بابي ولا قبي دمان وما ذهير قاتم يهيل ولا لوحان ليه قد كي قوتش عدي دم ب ما أركضون تان إن شاء الله ساعدها نقصه عدن قد كاسينا وا قد كي شيابين تكلوا من ترتى أما كحدن إياه نار تان كبه لوسيب دوني قد كي قوتش عدي وا ودم عتي دبعا موقال كان ينو سلير ايق دونا او ليغا صدري قبل كسول ولي بچيدا هوري دان كوري دبعا بابور فربادان والاقا قبي او سادو عرقتان بابور والاقا قبي قار والاقا قبصدي بقول محبوس و بقول والاقا ديلي بقول يكنتن و محبوس هان باللوغا حيستا هل كا افر تانجين الاقا قبي بابور تا افان تريغا عيدما دا ملاتريغا قادنا دمان والاقا قبي قول يا قبني sidoo kale waxay la wadaagayaa muuqaal ku saabsan xaaladda saaka ama jawiga siduu ahaa gobolka laascaanood gabadhan waxay ku qaylinaysaa qof walba dhalinyaro qoriga qaadi kara dagaalka hagalataasina waa waajib anaa kula dagaalka aad qorigaaga qaado oo jihaadka qaybka qaado hadda xabadu aad bay u dhacaysaa bal waxaad iiga warantaa wax khasaara miyaa jira oo dhinacina lama ogaan karo waaku jira xabad baan rinaynaa lama ogaan karo halka igu daa sidoo kale muuqaal hadda iga soo gaaray halbeeg media oo ah xoogaga SSU buuraha uda gooyo ku baasanaya argagixisada maleeshiyaadka SNM halkani waa uda gooyo dabcan uda gooyo way buurihii uda gooyo cararayaan dabada isii labada orod isaaqob kala daayay imisaan ilaa labada orod kala daayay nacala shaydaan ku yaalay gaadi suuga ayaana laga gubay bal muuqaalkan kalena waa isla eegi doona dabcan khasaaraha loo geystay kooxdan urgufyada aad iyo aad ayuu u badan yahay oo dabcan dhan kastaba uu taaban karaa
dabcan hadda aan kula hadlayo dagaalku waa uu sii siyaaday dagaalkuna meelo badan ayuu ka sii soconayaa dabcan galbeedka ayuuna hadda quwadiisa ugu faraha badan dhanka galbeedka la islaaday oo dhanki bariga waa la clean greeyay dabcan dhanka kale ayaa la islaaday tan kale gulbahanta oo turubka barta ama daarood ama hartiyo qabyaalada faham ilmaada riyaal qabyaalada faham laabta ka xaragooda dabcan kooxdii argagixisada ahayd xalay waxa ay dhaheen waxaan wax ku qabsan doonaa magaalada Nairobi dabcan muuqaal la soo diray oo urgufyadu dhaleen ee ii door in magaalada Isliin Nairobi nagula sugnaasay u kala cararayaan waa in la wadaagi doonaa TikTok weeye xalay halkaan rabeen inay dabaaldo ku qabsadaan laakiin kooxaha jamaahiirta ee ku sugan Nairobi ayaa buufiyay cayayaanka way buufiyeen waa la buufiyay Nairobi adar dhulub daarood weeye qofowna ku hanweyn Nairobi daarood baa iskale weliba harti baa iskale wax ka sameyn kartaa Nairobi waa dhul afsame waadeen baa iskale la soco say u kala cararayaan ma aragtaa tiya gaas baa lagala daal say u kala cararayaan fiin urgufyadii dabcan kuwan hadda aan ina tus rabo Facebook ama social media ha baan ogoleyn shuruucda Facebook uu ka soo horjeesanaya waa baqtigoodii bood booda buuqama ima gaadhaan dabcan waxyaabihii ugu dambeeyay dabcan waxaan isla eegi doonaa tan kale rubaanta hal mid baa inii sheegaya ilmaada rayaalo waxa aynu la dagaalamayno wallahi yahuuda bila ilaahay dadka uu sameeyay yahuuda ugu xun yahuuda isaaq baa ka sii xun isaaq baa ka sii xun in ka hayn waxa uu leeyahay ama waxa uu sheegaya wuxuu leeyahay dhulka rubaante dad kale aan ku beeranaya rubaante hal baabiyo rubaante inta yare u hadhay hal baabiyo dagaalka laas caanoodna waa dagaal xaq ah in ka hayn hal mid baan ku leeyahay hal mid baan kuleeyahay gabadhaad adeerka u ahayd baa hadda naasaha laga garaacayaa oo hargeysa kugu xiran habar jecle waxaa la dhahay riyuhu hadday daba leeyihiin dabadooda ayaa ku qarsan lahaa habar jecle waxay noqotay kondhom uu muuse isticmaalo markuu doonana iska tuuro markuu dabcan uu gashtaa markuu doonana uu iska tuuraa adigii baa ku dulman Soomaaliland maxaa dhubaanta u qaban kartaa maxaa dhubaanta u qaban kartaa adigii baad waxaa tahay male adigii baa leh dhubaanta habar jecle awalba daayinayaan ku dambaabin urgufyadan muuse juudana waxaa tiri aan ku jawaabay dhageysa dagaalka laas caanood bay istaagayo anaa kule wallaahi billaahi tallaahi summa wallaahi dagaalka laas caanood ma istaagayo mana istaagi doono ma maxaa samayn kartaa dagaalka laas caanood ilaa aan urgufyada soo safeeyo oo urgufyada isaaq wax la dilay iyo wax la xidhay ka dhigo maahan ma istaagi karo maxaa samayn kartaa maxaad ka bedeli kartaa urgufyada isaaq ilaa aan dhigta dhiigga u daro wallaahi iyo billaahi inuu dagaalku istaagaynin dhulkaygana ana iskale ana dhulkan iskale dhulkan ilaahay anuu igu beeray bal aduu maxaad ka bedeli kartaa ii door daba cayuuno
dabcan ciidamada xaqdururka ee reer qaatu ma hadda ka biga waxaan ku hayna laascaanood haddii kulli dabcan reer laascaanood dadkay waa taqaana meesha go'ja cadal oo galeexdo dabcan saaseena ugu socota saacadaha inagu soo aadana waa la soo afjaraya wax laala wixii urguf ah iyo urgufkii la socdaba ana in ilaahay dagaalkani ma istaagayo ma istaagi doono intii ilaahay u qoray way dhimanayaan intii kalena way noolaanayaan dhulkana ninkii iska lahaaba u hadhaya hore loo dhahay dhulkana ninkii iska lahaaba u hadhay dhacalaashay daan ku yaalay ilmaad heryaal iga sii sheer gareeyay iga sii sheer gareeyay iga sii sheer gareeyay yuhuud baynu la dagaalamanahay saaka aroortii horta dagaalkii dhacay dabcan saraakiil fara badan ayaa lagu qabtay qaarna waa la dilay dabcan haddana galbeedku ka socdaa waana la ysku lisayaa tuulo sabakaab dhambasaar gumays oog adhi caday igoor intaaba way holcaysaa malin loo tudhaanahay muuse juudaano waxaan ku leeyahay nina taagtii nina tamartii waxaad haysa soodaa waxaad isaaqoo dhankeen ama isaaqoo dhankeen dir oo dhankeen urur samaaloo dhankeen wala inaad waxba naga qaadaynin war jaw jaw sidaas nabadgel.